lagu dafuray hay'adda Siba iyo mashruuca ka qaybgalka bulshada ee adeegyada caafimaadka ayaa lagu qabtay Masoor Hotel Hargeysa xafladda shaacinta waxaa ka qaybgalay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saleeci gudoomiye ku xigeenka koobad ee golaha wakiilada Saciid Mira Faarax Giire wasiir ku xigeenka caafimaadka Liban Yusuf Ismaan agaasimaha wasaaradda caafimaadka Dr. Xirgey Zafir ku xigeenka Taiwan xildhibaano madaxda hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah mas'uuliyiinta jaamacadaha Soomaaliland iyo marti sharaf qayale oo goornaagaasi waxaa ka hadashay Marwa Xaliima Cumar oo ku magac dheer Xaliima British iyadoo faafayn ka bixisay hay'adda Siba iyo mashruucan la dafuray oo maalgeliyay Islamic Development Bank ama bangiga horumarinta Islaamka. Si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen wasaaraddii qorsheynta, wasaaraddii caafimaadka Siba oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo wasiirka, wasiir ku xigeen Liban, agaasimaha guud Dr. Xirgey, si aad iyo aad wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen loona dhiirrigeliyay. Anigoo gudoomiye ana maadaama ay ahayd professionkaygii waaya aragnimo badan oo 40 sannadood aan ku soo jiray howlaha caafimaadka marka alxamdulillah hawshu ugu weynayd marka ay qabsatay waxaa ka mid ahayd aan ku guuleystay in siliinta operating ICR toosay ugu keeni jirin maadaama aan layna aqoonsanayn oo dagaal weynaan u galay oo alxamdulillah korkii dambe ku guuleystay in siliintii Soomaaliland toos qolada Nordiska layda ee caalamka dhan u sameysa inay noo keento oo qiimihii waa $15 ahaa aan markaasi gaarsiiyay $6 هذا شعب وحي حق يقول إيه الدولة دودة دولة بلاشة وحل يقول بدلا شعب وحي حق يقول إيه الدولة دودة إن هلا أن أديج عفمات أو scientifically correct and economically affordable إن أصو هلا دودة أقوى نكسن التيادة دو سحن تايوان يجا كم مسؤول وزارة ده يد الحكومة ده هو أدي شعب كودي دو عم يصير لجا يبيه يجا مسؤول دودي مكان الدو سحن أصو هلا economically affordable dhankooda waxaa iyaguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafti kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda madaxweynayaasha Afrika oo dhan wax la wada saxeexay waa 2000kii in 15% laga dhigo miisaaniyadda caafimaadka ee qaran kasta Xaliima waan ugu duceynaynaa insha Allah programka hadaan nahay haweenka reer Soomaaliland ama Bahda Civil Society-gana waanu garab taaganahay afkeeda ku hadlayo waxaan leenahay in mashruucaasi uu guuleysanayaa waana ku garab taaganahay maanta waxaan ugu mahadnaqay walaashay Xaliimo gudoomiye ah iyo dhammaan intii asaastay ba marka marka ka laga yimaado haddana waxaan ahay hoggaanka sare ee siyaasadda waa bari kaana de waxaan ku cirisaneynaa leadershipka si aan u adkeyno wax kasta oo aan qabaneyno si aan hoggaan aan meelaha lagu goynayo go'aamada annaguna aanu ka muuqano Xaliimana waxaan leeyahay hawsha maqaad qabatay waa hawshi adigu qusaysay annaguna hooyooyin ahayna qusaysay maadaama aad hormoodka haweenka barwa haweenka hormood u ah aqoon ma leh aasaasi ahaan iyo wax qabad ahaanna waxaan u arkaa inay halbowle u tahay fikir ahaan iyo mashruuc ahaanba Soomaaliland wax badan oo ka tari doonto marka waa soo dhaweynaynaa magaaladii wajahay Why they are very good and the supply in the primary sectors. And inshallah, we hope we in the future we have some kinds of cooperation with SIPA. Thank you very much. marka kooxriga very good wax badan buu ka caawinaya shaqaalihii oo wasaaradii bixiso oo la yimaado hay'adihii oo ku soo dhiirida oo hawsha meesha ka socota wax qabadkeedii dawladdi oo si walba ugu soo dhiirinaysa dadka laftooda oo marka ay arkaan meel aan horay u jirin oo hadda imka ee aasaasantay ayadna qiimaheedii leedahay gabagabada xafladdaasi waxaa soo xiray madaxdi kala duwanaa ee ka socday golayaasha kala duwan ee Soomaaliland waan hambalyeynayaa ururkan Siba iyo Xaliimaba laba muhiimadood oo waaweyn oo u leeyahay baan hoosta ka taabanayaa ama aan hoosta ka xariiqayaa muhiimadda uu ururkan leeyahay waxa weeye Siba oo aan markii hore ku jirin bahda caafimaadka oo soo galay waa arrin weyn oo muhiim ah ta kale muhiimkiina waxa weeye Islamic Bank oo markii hore aan caafimaadka isaguna ku hay'adaha ku jiraan ahayn oo soo galay labadaasiba runtii ammaan bay mudan yihiin oo aan hambalyeynayaa mashruucan ay wada xalimo sida ay horeba uga sheekaysay co-script-ku farigu ahaa
حول إمداد وسارة دعائك في كريسي لكن عقبته قالنا يدنا إن دعاء وسارة الله تما دو حلس كي لا دو كنتي وسود ويننا حليم كنتي وحلا هذا رجني مدوة تنتموي يين توقف كويس كيس كسر هذا وقف هلك كوعنا يين قرن كوح بدن الله بتو مركا آذيات بينكم هذا قينا عركت ذن عصب يا هلاقول كن عصب عافمات كسومالي لأن عصب كورين يلي إنه وطن أروكنا سد مقجيس كم وقتا Patriotic Action Somaliland Patriotic International Patriotic Action ووطن يدبا كم مقتا شرف بيت أنا كسوق الحفلة القيمة على نقوة القلاينو أما كده أفرينو أورك الزيبا أي قدومية كتهاي مروح حليمو كنت واحد ربعين عن كلمة دن عذر ذلك تلمع وحليمه يعني عن قوة هاي إلى أن تقرن من سوماليلان أي تعداد كيوتيوبر كأدو قدو الله قد يدا الله سبحانه لما يع سوماليلان العقب يصير مركان يدو قيمة هورا لهاي دين قيمة الله بعد كودر ساتي إن هل كي بيشد ونقوليت كهول كشو أد مرتكم هذا غيا لكن إذا قيمة الله شيء جاي وين بقولي هو إن مرتي إسلام يدفعون بانكو سوق قالوا horumarkii horumanti caafimaadka Soomaaliland uu ka qayb noqdo aad iyo aad buu imoon ugu leeyahay horumada aad baan soo dhaweyn marka runtii deeq waxaan qabiyo kasta waxa laga bixi karaa ama qaran ha noqoto ama qoys ha noqoto oo ma gamaysasta oo dhan wada jeeda oo si wada jir wax u qabanaysa tayno balan waxa weeyaan rag iyo haweenba inaa wixii qarankeena meel loo gaarsiinayo in haraka oo joogsano tafaan kuma dheeraniyo faal dheerood caafimaadka dadka provision waxa sheegay xaliimo yaani waxa ay muuqatay maanta ee in qof provision tahay oo shanay inta aad noo dhageysanayo